bilka hor ayuunba ahayd markuu dhaawac u geystay hooyo caashe rashiid cali mid ka mid a libaaxyada uu ku xanaaneeyo siyaasi cali waran cadde magaalada hargeysa oo xili fiida ka baxsaday goobtii lagu xanaaneyn jiray hooyo caashe rashiid oo muddo ku dhow bil ugu jirtay cisbitaalada magaalada hargeysa xaalad caafimaad ayaa telefishinka somali cable ku booqday hooyga ay ka degan tahay magaalada hargeysa halkan aan ku sugannahay waa goobta uu libaaxu ku xunay caashe rashiid cali oo ah haweeney kasoo jeeda dalka etoobiya oo mid ka mid a libaaxyada cali waran cadda uu dhaawac xooggan ugu geystay ugu horeyn waxay faahfaahin naga siinaysaa balqaabka uu libaaxani uu cunay iyo waqtiga uu haleelay aniga xaafada guriga galayo dabadii kasoo qabsade markaa qabsatee dhulka tuure markaana tuure unaana qabsateena qaade garawaa hoostiisnaas geeye markaasa ilaa hal qof imaadi waa waaye isagaa halka dabadana cunayo qof imaadi waa waaye intaa dadka halkaa duux soo galeen dadka qayliye markaasa dadka imaade mar dambe aniga ma ogo waan furay markaasa ishaa dadka galiye taan soo bixe halkaa hodaan galay waxbaan qaaday markaan halkaa gaadhay na qabsadade imika markii hore waan ciyar buuqsaday markaan daktarka soo bixe laakiin imika waan soo noqday daktarkii halkaa imaado kii oroomada halkaana daweynayo atishalayo dhehadarra saqraad baa noqday dadkii ma imaado waxbaa ma eegin ya wallaahi intaa gurigana keene ma imanin atiga maxay haysaa waxbaa ma imaanin wallaahi shilin ma hayo lacagtii alo qof wiiliyu odogi ma hayo qof wiiliyu ma hayo iyada sidee tahay ma oranin walaal ya ani gurigaan joogo waxba ma imanin dadkii shalay baan ayadii ku garaa uu sheegay imika labaan ayaa saddex itoobiyaan ayaa caruurtii aabaha dhintee saddex bilood libaana qabsaday ya aniga wal khalaas imika waaba ma qabsan karayo inantii maxay noqota ma oranin waran adde ya ilaa imika waa labiyo toban baa intaan guriga imaaday dakhtarka soo bixe inantii maxay noqotay sidee noqotay ma oranin ya ma eeginde dadkii waa sidabaa walaal dakhtarkii weyna waa la geeyey dakhtarkii weyna waa intaa daweeye waxbaa qabsan kara weyne meel kale gee buu yidhi weyna saaray dakhtarkii kalena geeyey sawirkiina saaray haddana royeer ka eliy royeer waxaan jiifay ad ilaa labaatan ashoma waxaan jiifay garamaayo wallaahi waqtigiis dakhtarkii halkaa waa la daweeyey daweeyey imika dawadii iyada way dhammaatee ka saar buu yidhi mana markaana saare gurigana keene mar dambe ma soo noqdin ya meel kale gee i yaroo guriga eego markaa guriga geysta i yar eegte dakhtar kale geeyey bay ku yidhi ma soo noqdin dadkii waxbaa ma eegin ilaa imika maan arkin walaal cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa